madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay falkii isugu jiray kufsiga iyo jirdilka ee lagula kacay gabar soomaaliyeed oo ku nool magaalada gooldogob ee gobolka mudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga fuad shoble kafe. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay falkii kufsiga iyo jirdilka isugu jiray ee gooldogob loogu geystay gabadh soomaaliyeed. aad iyo aad ayay ii xanuunjisay falkii kufsiga iyo jirdilka ahaa ee ka dhacay gooldogob. waxaan ku dhiirogelinayaa dowlad goboleedka Puntland in sharciga la marsiiyo kuwii ka dambeeyey kufsiga gabadhaas, ayuu yiri madaxweynaha. madaxweynaha ayaa la hadlay culimaaduddiinka iyo isimada Puntland ee uu la wadaagay mowqifka dowladda federaalka ee falkaas xanuunka badan. dowladda federaalka soomaaliya dulqaad uma laha kufsiga iyo cabsigelinta dumarka oo ah sharafta ummadda soomaaliyeed. ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa gabadha la xanuunsan kufsiga iyo jirdilka loogu geystay gooldogob si gaara ugu ballanqaaday gargaar caafimaad gudaha iyo dibadda halkii lagu daweyn karo. fuad shoble, somali news tv, muqdisho.